بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، شركنا وحو كساب سنية هاي قولها لقاري أو لقا قاري محو هاي بارقق القدود خاصة دقمد على البور إيو تولوين كلا حريرة مركورة وحان روائنا نوحان بليه إيو مدى الصومالية دمان تدميلي جو كتبه مركا لباد وحان روائنا نوحان بليه إيو أمان كو أمانو madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud mudane madaxweyne waad mahadsantahay markoobaad iyo mar labaad ba waad mahadsantahay waad ku mahadsantahay ballanqaadkaaga ahaa inaad qawaarishta dalka ka xoreeyneyso iyo sida aad maaragtay ugu dhabar adeegtay iyo guulaha laga soo hooyay markaa timid caasimadda galbeedka kadib intaas buu kugu hambalyeynaya wax kale rabaa inuu hambalyeeyo oo amaano ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed anoo ka bilaabaya taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed mudane Ibraahim Sheekh Muxuddiin iyo saraakiisha ka hooseysa waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ama aan bogaadiyo ummada Soomaaliyeed meel joogtaba si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dowladda galmudug iyo qasanta bariga galmudug waxaan leenahay guulaha laga gaaray degmada Caalbuur hambal yaan leenahay البور سيدا اللي أجيه هو مجال فعوي ومجال كل مسي محو هاي ضد بدن أو صوماليات أو كل الدول وحد خصي هرسانية وح مالك على أجو أيبا مركو مجال فعوي إنه رنتي تاريخ فكله ذلك صومالية مركو حرني وجه دو سامين تجن أي كل هاد دون تا ذلك صومالية هي ضد كصوماليات با مركو حالا إن هاي جوش اللي جاري وسود وينينا وحالا إن هاي هنبليو ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay runtii waa idan kaga mahadcelinayna taariikhduna waa maarta waa qormaysa markoobaad iyo mar labaadba waxaan rabaa ciidanka inaan mahadceliyo waxa kale oo rabaa inaan ayadana ku iraahdo shacabka laga xoreeyay qawaarishta oo degmada Caalbuur ku hareereysan waxaan ugu baaqaynaa inay ciidanka muxuu ahay sidaan u bogaatay inuu kale u bogaadiyaan waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la wadaagaan nolosha ka wanaagsan tii hore ku jiri jireen waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ku dhiiradaan dowladnimadooda inay aaminaan ciidanka aaminaan dalkoodana ay ku soo laabtaan nolosha caadiga haday dub u bilaabaan ciidamada qalabka sida runtii guulo ayay muujiyeen dagaal hadii la galo dagaalku waa dhib badan yahay dabcan walaas waa iman karaa laakiin waxaan ku taamaynaa inta badan 199.9 waa guul in laga gaari doono biidnillaahi kariim marka waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed meel ay joogaan dadka Soomaaliyeed hambalyaan leenahay guula u soo hoyatay qaasatan dadka Caalbuur ku abtirsada waxaan leenahay waxa la idin kaga baahan yahay dagaal dadaal togan oo meel walba gaara ciidamada maaragtay dagaalamayo furmaha ku jira dhimanayo dhaawac maayo waxaan rabnaa in la garab istaago oo maaragtay lala shaqeeyo oo miyi iyo magaalaba looga soo gurmado oo noloshii dadka la soo celiyo oo noloshii deegaanada la soo celiyo oo dadku maaragtay ay u muuqdaan farxadda ay farxayaan in guryaha la joogaan ma ahan waa in dadaal lagu daraa taasan maaragtay ugu baaqaynaa dalka muxuu ahaa dadka ku nool Soomaaliyeed oo qaasatan reer galmudug oo kaleeto ama bariga galmudug ama reer Caalbuurba marka waxaan leenahay waxa la idin kaga baahanyahay waa farbadan yihiin deegaanada 15 sano iyo ka badanba waxaa haystay niman manaxayaal ah waxaa dadka waa qaraabiyeen dadka waa bahdileen waxay gooyeen meel aan laga soo celi karin in laga soo celiyo ay adag tahay marka dadkaas waxaan rabnaa in loo gurmado noloshooda loo gurmado wacyigelintooda loo gurmado la soo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed say u nool yihiin in uu laadaa in uu noolaa karaan marka waxaan leenahay waxay ka sugayaan waa dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan waa dadka ay ku abtirsadaan oo deegaankaas la wadaaga marka waxaan codsanaynaa ummada Soomaaliyeed ka codsanaynaa waxyaabaha loo baahan yahay meelahaas oo kale ugu baahan yihiin hay'adaha caalamiga waxaan ugu baaqaynaa dadka wax ilaahay si ugu baaqaynaa cid waliba oo arrintaas wax ka qaadan karta qayb la xadka la qaadan karta waxaan ugu baaqaynaa dadkaas inuu loo shuudi caadiga dib loogu soo celiyo in gurmi degdeg la gaaro waxay ka arradan yihiin hoy waxay ka arradan yihiin daawo waxay ka arradan yihiin raashin waxay ka arradan yihiin noloshii ijtimaacigooda caadiga ahaydo waxa la gaarsiiyay meel aan caadi ahayn qofka uu naftiisa ka sabraayo oo macna inaysan ku nool macna la ku nooleyn saas ay u agta marka dadka waxaan rabaa in la badbaadiyo nolosha caadiga dib loogu soo celiyo oo wax walba loola gurmado
magaalada ceelbuur ee sidaan ka maqlayna waa meel banaan oo qaraab ah oo dadka maaragtay deserto kala magaalada magacaas leh oo taariikhdaas fog ku leh umada Soomaaliya dhexdeeda maanta hadii la tago waxa laga yaabaa in sida ay magac dheer tahay in muuqaalkeedu ka duwan yahay arintaas marka waxaan rabaa in loo gurmado oo la soo gaarsiiyo nolosha caadiga ah dib loogu abuuro dadkaas marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay maaragtay u gurmadaan dadkaas walaalahooda oo dhibaatadu ku raagtay oo 15 sano iyo wax ka badan dhibaatadu ay dul fadhiday marka ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay qawaarishta dadkaas ee la ka sareysiyo oo nolosheeda iyo helaan xuquuqda ay lahaayeen oo aasaasiga ah ciidanka Soomaaliyeedna hadii guulaha ay gaareen oo ugu hambalyeeyeen kuwa dhiman inay dhameystiraan waa ugu duceynayna marka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaadba waa hambalyo madaxweyne waxaan kaaga baahanahay dadkaasu inay wax u baahan yihiin waa farabadan yihiin xornimada waxaa la socda baahi kale ku raagtay gurmad inaad u dalabtana waa rabnaa oo noloshada dib loogu soo celiyo si ay u soo gaaraan dadka kale walaalahooda oo Soomaaliyeed si ay u noolaadaan intaasna waa codsanayna mar koobaad iyo mar labaadba idin mahad celinayna daatiin dowladda Soomaaliyeed iyo midda galmudugba madaxdana si qaasan ugu mahad celinayna madaxweynaha federaalka iyo midka dowlad goboleedka iyo dhammaan inta mas-uuliyiinta Soomaalida oo ka qayb qaatay dadaalkaas iyo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya qaybaha ay ka haystaan looga xoreynayo marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin warkan intaas ku soo qabay hadda billahi tawfiq.